كلسن تي في وعدك شعبك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلن تونا أحسن دعوة يا الدمان تيم بملك استنقد دعوة إنسان. كنا صرنا هذا برنامج جارة أو ما أنتوا قبلا إنه هوتيل سجال كوي الله مجال هذا هرجيسة عاصمة الصومال الآن. أن هل كان إما كوا حيلف الديا معمولي هوتيل كا أن بشير بشير كسرنا تلفزيون كعالمي جاي كلسن. من دولة هاي والله سنت أحمد. السلام عليكم. يقولون كسرنا هذا في البحر كلسن تي في سجال هوتيل. Walaay soo dhaweeyna booqashada nagu soo gaadheen maanta aan bashiiro aan hotelkan aan aad buu qurux badan yahay oo aniga waa bay ajab galiyayba aan goormaad aan hotelkan aad aasaasteen hadaa tiin aan sugal hotel hotelkan ahmed waxaan aasaasnay 3 bishii march ama 3 bishii 3aad 2016 anagoo dareemayna ama damay in hotel casri ah oo baahi weyn loo qabo maadaama ay caasimadda ku yaalo aan baahi weyn loo qabo hoteelada maran darisnay anagoo business kana hore ugu sii jirnay daraasad aanu sameeyay kadib ayaan u garanay halkan goobtan u asteenay inaanu ka dhisno hoteelka casriga ah hoteelkan casriga runtii oo abaarkaysa bilicdiisa iyo wixiisa dal juhdi badan iyo dadaal badan kadib ayaanu ka soo saarnay midhihii hoteelkana ka sidaas aanu Okay, and hotel kan and moyane wax kale oo baa amsteriyo idin ku jirtaan meetran runtii hotelku wuxuu ka soo bilaabmay shirkad weyn oo la yiraahdo Afkal oo u qaybsanta laba qaybo oo lahaantii oo caama qayb dhismaha soo dhisisa qalabka dhismaha oo ilaa sanadkii 1990 ilaa hadda ka shaqeysa caasimadda Hargeysa iyo qayb kale oo electricity oo la yiraahdo Afkal Power oo nawaaxiga waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ka jirto caana oo hadda shirkadaha isku biiray dhawaan muddo 2 sano ka hor oo wax la yiraahdo Sun Power laakiin shirkada ugu ballaadan ugu baaxadda weyn ee ku taala degmooyinka magaalada Hargeysa khaasatan degmada 26 June Ibrahim Kood Guro degmadeena aad u ballaaran ka hawlgalisay halkaas ayuu ka soo unkamay hotelkan la yiraahdo Sugaal Hotel. Iga halkaas uu salka ku hayaa. Idinku goormaad bilowdeen bay amsteriga? Taariikh intee leeg ayaa imka ayaa jirta oo bay amsteriga aad bilowdeen? Haddii tiin aan Sugaal Hotel. Sugaal Hotel runtii markii hotelka markii hudheelada laga reebo bay amsteriga kale uu ka horeeyay muu jiraa? Muu jiraa. Shirkad caan ah la yiraahdo Afkal. Afkal Company oo isku jirta saan ku sheegay u badan dhismaha aan ku ahay qalabka dhismaha kala duwanaa gabyada lagu dhiso guryaha qurxintooda qayb faarada qayb materialkii oo dhammaystirana ayaa ku bilownay kadibna haddana isla 2019 waxa lagu bilaabay light oo baahi weyn loo qabay iyada lafteeda magaalada Hargeysa light oo dibis oo waqtiga dad dib u dhis badan soo gay burburkii dagaaladii sukeeyay kadib markii dawladdii Maxamed Siyaad Barre burburtay ayaa de ganacsigaasi laga abuuray Allahu naxariisto Cabdiraxmaan Faarax Sugaal oo ahaa aasaasii shirkadda ayaa hindisay kadibna Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Sugaal oo hadda maamulaha guud ah ayaa hindisay isna hindisihii marxuumka kadib sii horumariyay sartan dheere ee dhinacyada naga xigtay iyo barxadda weyn ee fadhino isaga hindisahan iyo design-kan keenay Maxamed ayaa hirgeliyay oo dhidibada u taagay dhismaha hoteelka waye aan imika hoteelkan Sugaal aan imika dhex joogno aan muxuu dadka aan customer-ka oo service-aad u qabataan sideedaba aad arkayso hoteelku laba qaybo hoteelku wuxuu ka kooban yahay waa hotel and restaurant waa hurdo iyo cunto hurdo iyo cuntana ma kala maarmaan oo waxaanu aragnay mar haddii qofkiisa xiso meel qurux badan oo carfi leh oo nadiif ah oo qurux badan oo qof markuu raaxaysto lacagtiisa dhaha ka koodanayo wuxuu u baahan karaa inuu daa refreshment helo inuu helo cunto uu nooc doono marka waa isku leeyahay waa hotel iyo restaurant isku weyn marka waxaanu kaga duwanahay hotelku sida waa hotel casri ah caalami iyo international ah oo dadka maaragtay oo waxaanu kaga duwanahay hotelku ku leeyahay ma isticmaalo xitaa waxaanu ka guurnay systemkii hore ee ahaa in miftaax lagu furo albaabka waxa la yiraahdaa intercard door system ee soo noqday car lagu furo
sidoo kale electricity laftiisa roomka lagu isticmaalayaana uu noqdo mid kaarkan ku shaqeeya dad marka albaabka aad furto kaar baa lagu siinayaa reception kaadi mana sa foomki baa laga buuxinayaa inta waxa macluumaadka marka laga dhameeyo wax lagu geynayaa qolkii lagu dajinayay gasiga loogu talagalay marka qolka lagu geeyo muftaaxii lama raadinayo khaanada laga soo saarayaa kaar qolka wax lagu geynayaa inta nambarkiisu yahay dadana kaarkii baa la saarayaa ilbiriqsigii baa albaabkii waa kuu furmay kadib haddana laydhkii ma raadinayo soo dhac kamay siinaysid bogos loogu talagalay intari kaar ah ayaad gelinaysa kadib waa casri waa jalada dunida oo kale hadda systematica ka jira ayaa soo qaadanay marka hotelka waa hotel casriya runtii alxamdulilah macaamiisha nagu xidhan geyga af soomaaliga laga hadlo dhan guud ahaan macaamiish way naga xidhayin latin america yurub wadamada carabta guud ahaan marka waa hotel customerkiisu xitaa hadda shalay u dambeysay waxay laygala hadlayay finlan sweden yaas macaamiilis uu safartay indonesia ayaa had iyo jeer kolay contact badan ayaanu leenahay macaamiil aad u badan oo dalka gudihiisa ka soo safraya dibaddiisaba way nagu xidhayeen alxamdulilah hotelku waa hotel ballaaran aan weliba doonano oo nadiifa markaad aragto adeegiisa hufnaanta shaqaalaha iyo meesha uu ku yaalo meel aada muhiim u ah oo ah xudunta magaalada hargeysa oo aan kugu qaadanayn inaad safar dheer u gasho oo waddooyinka aad ku xidhanto oo haddaad u baahan tahay goob caafimaad aad markiiba tiigsanayso ama ay kugu qaadanse qatar ilbiriqsiya haddaad u baahan tahay intaad soo tukaamaysato ama aad shoobin u baxdo iyada lafteedana kugu xeeran haddaad doonaysa inaad diyaarad soo booking garaysato waxa flight jir oo dhan waa meel kulmisay oo aada iyo aada muhiim u ah waana xuduntii hargeysa waa meel ay ku qancaan macaamiisha qofka mar la soo maraa wuxuu nagu soo xidhaa ugu yaraan 20 qof 30 qof ama wax ka badan oo asxaabtiisa ayuu nagu soo xidhaa marka hoteelku waa meeshaasi waa bogcad qaaliya marka sidaasna hoteelku intaana uu leeyahay oo qeybi duwaya bogcadda uu ku dhacayba ah for a strategic position amika waxaad ka dhawaajisay dad kastamaraha igala soo hadla yurub iyo meel walba ha joogaan maraykan ama dadka ma service waxaad u samaysaan ina elaboor ka doontaanaad keentaan hoteelka mise dadkaasi iyaga isu soo dabaraa inta badan way dadka qaar way isu soo bedelaan dabaraan shalay oo u dambeysay nimcaan oo la dhahaa saciid saalax axmed macalinkii weynaa abwaankii waxaan usii gelbiyey ilaa iyo madaarka intaan gaadhigaygii qaatay markii ay arkay alaabtii aan arkay runtii waanay dad ajanabiyana runtii waan ka soo qaadnaa madaarka oo nalagu soo xidho waxaan xasuustaa gabadh boolish oo ka soo safartay midooda yurub u shaqaynaysay ayaa madaarka igala soo xidhiidhay intana madaarkii baan ugu tegay waan soo qaaday waan keenay dad kale ajanabiyo eshiya ka yimiday meelo kale jabuuti ka yimid runtii waan soo qaadnaa baabuur baan leenahay ku xadhan tahay magaca hoteelka iyo waxyaabaha laga helayo oo jooga kaasaan ugu talagalay markaa macaamiisha dadka feebiga iyo dadka kale aan garanayn magaaladaba waanu caawinaa waana ka soo qaadnaa waa wax fiican weeyaan khidmadba haddaad samaynaysaan waxaa tiri hodheelkaygu waa hodheel caalamiya oo casriya albaabada waxa lagu furaa kaad sidaan anugu kuwii dibadaha ku arkay hoteelada kale hargeysa ma saasaa mise waa idin keliya horta niyo inta badan sugaal waan hubaa haddii ay jiraanna mid laba kama badna haddiiba ay jiraan ma jiraan laakiin waa hab casriya oo dadku aad ay u qushuucaan oo ay dareemaan hargeysa ay yidhaahdaan horaad u marteen ama system kanaad keentay waa system aad u horeeya oo hadda aan dee ku faafin wadamada qaar idahaanba marka waa system aan anagu ugu talagalay maxaa aanu dee macaamiisha inaanu keenno wax casriya oo ka duwan waxyaabihii hore oo horumarka la jaan qaaday aan ugu talagalay runtii marka annagoo ka duulayna inaan hoteelku meesha ku yaallo dhismihiisa sidaanu u decoration ugu samaynano sida aanu ugu samaynano waxyaabaha casriga ee ka jira wadamada hore u maray in laga helo qaybo ka mida ama badidiisa ayaanu himilada iyada iyo ay tahay inaan gaarsiino hoteelkana halkaa ka sii wadno ballaadhino mustaqbalka meelaha dalxiiska loo tago berbera iyo burco kale mustaqbalka kolley meelo kalena waan ku haminaynaa inaan ku sii fidino branch ama laamo
uleeyahay aan ka fudno si dadkayga macaamiisha u dalxiisaya gobollada iyo meelaha kale ay uga helaan runtii sida magaalo xebeedda berber oo kale laabiishka dadka tegaya runtii. Su-aal iminka farac kale ma laha, branch kalena ma laha, waa kan keliya uu ku kooban yahay. Hadda kan uu ku kooban yahay, laakiin nagama madna inaannu fidinno oo meelaha ku habboonayno isnidaanno halkaasina uu ku habboon yahay in laga furo qayb kale oo ay ku jirtaa qorshahayga mustaqbalka dhow insha allah. Bashiirow, hudheello aada u fara badan baa ku yaalla magaalada Hargeysa, caasimadda Soomaaliland. Seed u aragtaa adigu baacimushtariga hudheellada ee ka jira magaalada Hargeysa adigu bashiir ahaan? Runtii intaan ku dhex jiray waqtigii muddadii aan ku dhex jiray hoteellada iyo howlahan, runtii waa baahi weyn baa loo qabaa in hoteello casriya standard la helo, waayo magaalada Hargeysa aad bay u ballaaratay. Waa magaalo oo fogbaabaytida ama dadku aad uga badan yihiin, waa meel lagaga imanayo adduunkoo dhan. Runtii inay hoteelladu bataan oo ay noqdaan hoteella standard waa runtii aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waana business aad u xooggan, runtii businessyada aad u xooggan oo dadku ay hadda meelaha lama jiirto business ahaan ayay hoteelladu ku jiraan. Imika hoteelkan Su-aal, halkan waxaa iga muuqda dhakhtar weyn oo saddex dabaqa laba dabaqa taqriiban oo la yidhaaha Gargaar, townkii magaalada ayuu hudheelkan ku yaallaa. Saxmad ayaa iska jirta magaalada oo buuq fara badan baa jira. Marka dadka kastamarkii waxaan ahoonoo la tumayo iyo waxaan say u xamilaan, mise waa normali baad leedahay arrinta noocaas? Runtii maadaama ay dad ajaanib ay imanayaan aanu Soomaali ahayn, runtii hadda barxaddan waad arkaysaa aynu fadhino, waxoon iyo wax jamaqo inta badan aad maqlaysaa run ahaantii ma jirto. Barxadda waxaan ugu talagalay labada dhisme u kala saarnay si ay dadku ugu nastaan oo hoonkii iyo guuxii badna ay uga nastaan oo meeshaa bilixda le wada greenka ee dhirtaasi ku taallae bilaa buuqa, runtii buuq ma leh. Barxadda waxaan ugu talagalay inay dadku ku nastaan, kagana nastaan guuxii badnaa iyo maskaxdiida ee hoonku ka dhex dayaamaya inay dadku aada iyo aada ugu nastaan. Runtii ma laha halkani markaad soo dhex gasho hoteelka, barxaddan arki maysid hoon iyo sawaxan iyo qaylo toona. Marka waa hadafaadkayga ka mid ahayd marka horeba aanu sahaminay inaan barxaddan weyn u banayno ama aan u binayno in lagu nasto, meel lagu cunteeyo, lagu sheekaysto oo lagu kulmo barkulana ay noqoto ayaan ugu talagalay. Dad ajanabiya oo reer Yurub ama Maraykanka yimid ama wadamada Yurub ayaa idin yimaado ajaanib oo cadaana. Dadka cuntooyinka aad ugu talagasheen maxay tahay? Cunto Soomaali cuni maayaan, maxaad ugu talagasheen dadkaasoo cuntooyin oo service aad u samaysaan dadka ajaanibka? Runtii waxaanu leenahay menu standard ah, Su-aal menu dadna marka kuugta noo shaqaysaa waa kuug qaarkood intii Soomaaliyihiin wadamo badan oo carabta iyo dunida carabta ama meelo kale ka soo shaqeeyey khibradna u leh cuntooyinka ay cunaan dadka reer galbeedka ama eeshiyaanka. Iminka tusaale ahaan ninka halkan biisada waaxdan biisada noo jooga, hoteelku laba qaybood buu horta ka kooban yahay. Qayb waa qaybta cuntooyinka caadiga, midna qayb fast foodka ama cuntooyinka fudud. Marka qaybtan cuntooyinka fudud ee biisada, shawaarmada, jibista, waxyaabihii bros ahaa iyo wixii la halmaalo dhan waxaa noo sameeyey waa nin Suudaaniya, waa nin meelo badan ka soo shaqeeyey, waa nin khibrad leh, waa nin dunida dacaladeeda in badan soo koobay. Sidoo kale kuugtanna waa kuug shaqeynaysay in ka badan 30 sano, waanu ku soo qaadanay khibrad iyo aqoon yaqaanana cuntooyinka loo sameeyo gudahaanba dadka ajaanibka, hadday ka yimaadeen Latin America, hadday Yurub ka yimaadeen, hadday Afrikada kale ka yimaadeen, iyo hadday ka yimaadeen Eshiyaba, waa yaqaanaan sida loogu sameeyo qof walba dalabaadkiisa iyo cuntada u qabo. Marka anaguna waxaan ku dadaalaa in laga helo waxalla wixii alaaba ahaa ee laga sameyn lahaa cuntooyinkaas ayaanu ku kiib garaynaa istoorkan dhignaa, istoorkaanu ku kiibnaa, talaajadahanu gelnaa si loo helo qof kastaa markuu soo dego si uu dalabaadkiisa iyo cuntadii u rabay u helo ayaanu ugu talagalnay. Axmedow, waagaag imika mustaqbalka ama ha dheeraada ama ha dhowaada,
hadafkiinu ama tallaabada dambaad qaadaysaan arrintaayada wax minooga sheegi kartaa bashiirow kale hadafaadkayga iyo mustaqbalkayga wuxuu yahay businesskaygii inaanu horumarno hotelkana aanu halkaa maanta u taagan yahay intii hotelkayga aanu kor uga sii wadno aanu ballaadhinno san hore kugu sheegay aanu samayno meelaha qaar aanu dhawaa muhiim ama waa lagama maarmaan ama wixii uu ikeenaadiya uu baahan yahay hotelka agabee lagu horumarinayo inaanu hore u fulino dardarna gelino hadafkaygu waa kaas waa hagaag imika waxaad ka dhawaatisay inay dad ajanabi iyo kaa soo bukongareystaan dibadaha dadka ajaanibka imanaya hadday u baahdaan khidmadda ah in lasoo wareejiyo ama la geeyo gobollada arrintaa iyada wax ma nooga sheegi karaysaa serviceka meel haysaan idinku horta waxaa jira qolooyin agencies oo ka shaqeeya tourism runtii wada shaqeyn baan leenahay qolooyin la yidhaha nin khaalid la yidhaha oo arrimaha tourismka runtii aad uga shaqeeya annaguna ninkid ama wada shaqeyn xoogaanu leenahay waa nin isaga laftiisu u habaysan adeega ama serviceka u bixinayo hadday noqoto amnigii hadday noqoto gaadiidkii lagu safeeyey marka waxaanu ka shaqeynaa annagu waanu u fududeydinaa wixii lagama maarmaana ee haddii ay noqoto xitaa inaanu safrino staffiskayga qaar ka mid a ayaanu raacina wayo waxaan xusuustaa maraan soo mariyey wajaalo kale iyo qolooyin ganacsitayaala wajaalo waa meelaad ganacsiyoamsarigugu badan yahay somaliland xuduudda ku taala waana meel kulmisa dad ka mil 8 bilyan oo qof dad etoobiyada ay ku nool runtii waa taqaanaa nambarkay maxadiga ay leeyihiin waa meel ganacsiyo aada u mashquula intii dadka daneeya anagu inta badan waxaan ku xidhnaa dadka tourismka xafiisyada iyo agencieska ka shaqeeya adeegyadaa bixiya ayaanu ku xidhnaa runtii waana ka mahadnaqaan inay meeshay ka soo buukin garaysanayaan buukinkooga nidaamkooga gaadhigay raacayaan wixii oo dhan waan soo sugna runtii da annaga ka mas-uula qofka gastiga ama martida annagu noo yahay marka maadaama annaga marti noo yahayna waxalla wixii fudaydina u baahdo garabkiisaan ugula taagina sababtoo ah hadde waa waxaa adee waa hadday ka da businesskayga ku jiro ee waajib baa naga saaran qofku inaan dar yeelnoon ilaalino dee meeshii una gareereen iyo wixii ka khaldan aanu u saxno runtii hadduu buukin xitaa u baahdo meel u tegid buukin u baahdo waan u samaynaa runtii hadda waxaa jira dadka qaar baa ila soo xiriira qurba joogo dee puntland iyo meelaha ka soo safra waxay iga soo codsadaan inaan u sameeyo buukin ta buukinkaanu soo sameeyaa buukinkii baan ugu sii hayaa xafiiskayga tatina wuxuu dhammaystira ma qofki soo dega waan dejiya da marka dambena waan dhoofinaa qofkii sidaasa waanba bixinaa waa arrin aada u wanaagsan weye laakiin waxay ku habboonayd haddaad tihiin hotel sugule sugaal sorry sugaal waxay ku habboonayd inaa idinku dadka tourismka intaad u samaysataan basas oo qofku markuu idin yimaado idinku khidmaddii aad u samaysaan ood geysaan gobollada matal burc oo kalaa ilaa laascaanood xaggan ilaa iyo boorame dalxiisayaashu yacni hoteelada caalamiga ah ee dalxiisayaashu iyagaa hoteelkaa geeya wasaaradna ma maraan meel kalena ma maraan marka arrintaa iyada ah mustaqbalka ma ku fakaraysaan inaad arrintaa samaysaan runtii berbero kale waxaan ku leenahay dhul weyn oo meel muhiima ku yaalla waana arrimahaanu had iyo jeer ka fikirna inaanu u samayna adeeg dhammaystiran oo tourism system oo aan ugu talagalay gawaaridii qaali yahay transportation kooga iyo nidaamkooga habaysan meeshii ay markay ka baxaan sugaal halkii goobtii ay ku nasan lahayeen ama wax ay ka cuni lahayeen ama sharaab ay ka cabi lahaayeen securitygoogiyo la ysku halayn karo waa hadafkayga hadda aanu tallaabada labaad aanu insha allah qaadi doonaayay ka mid tahay ama boolasigayga waxa ugu horeeya ayay ku jirtaa barnaamijku waa gabagabo maxaad ugu baaqaysaa dadka macaamiisha idinka idinku xidhan haddaad tihiin hotel sugaal runtii macaamiisha waxaan leeyahay kusoo dhawaada sugaal hotel gacmo furan qalbi saafiya iyo niyad wanaagsan adeeg hufan kusoo dhawaada sugaal hotel messajkaan u dirayaa ama fariintayd waa taa
runtii waxaan leeyahay intaan hore u aragtayna way aragto waa markhaati madood inta cusub ee shaashadaha iyo nagala socon doonta ama saxaabtu gaarsiin doontana wixii sugaal laydiigu sheega amaad ka maqashaan waad ka helaysaan ku soo dhawaada waad soo dhaweynaynaa aad iyo aad baad umahadsantahay bashiir waa kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga aad na siisay bashiirow insha allah hadda annaguna hodhelka waa hodhelkayagii waana ku soo xidhmi doonaa haddii ilaahay ka raali noqdo insha allah adiga iyo tiimkaaga axmed iyo kalsan t v ba waad mahadsantihiin shukran laka axmed adaaga mudan adaa mudan daawadayaal inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa aan maanta kusoo qaadanay hoteelka sugaal ee magaalada hargeysa caasimadda somalilan dib intaanu kulmi doonno maxamed saciid oo idin leh nabadgelyo